taliyaha ciidanka booliiska gobolka sanaaggaashaanla dhexe saleebaan ducaale ubaxle oo warbaahinta qaranka kula hadlay magaalada ceerigaabo ayaa 72 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland awgeed, halkaasi hambalyo uga diray dhammaanba ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiintiisaba. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan kuwa jiidaha hore jooga, kuwa gobollada jooga, kuwa gobolka sanaag jooga, xaasaskooda iyo caruurahooda iyo ehelkooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo Allahaydu ku gaarsiiyo. Waxaan hambalyeynayaa jalanka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halka uu gaarsiiyo iyo horumarka iyo tallaabada fiican ee ay hore u qaadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu leenahay taliya hambalyo, hambalyo. Waxaanu ka markhaati furaynaa inuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hamiyaddii loo sameeyey iyo horumarkii loo sameeyey iyo ujeeddadii loo sameeyey in ay si fiican iyo halkii loo daaray halkii loo baahnaa inay gaadheen. Waxaanu u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka ee fadhiya Jeneraal Muuse iyo ciidamadiisana, waxaan leenahay ee aanu gobolkan ka wada howlgalno, hambalyo, hambalyo. Allah idin fududeeyo shaqada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan salaamayaa kuwa aan xafladda ka soo qayb gelin ee dhaxanta iyo taagan jiidaha hore ee u taagan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland siduu amnina u heli lahaa ku hawlan saacad walbana. Waxaan leenahay guuleysta. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliland.